xildhibaan jaamac Jibriil Jaamac oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceergaabo oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay dawladda hoose ee magaalada Ceergaabo ayaa ugu horeenba ka hadlay kulanka ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaasho. Waxaan xildhibaan jaamac Jibriil Jaamac sheegay in kulankaasi ahaa kulan iba fur u ah ictiraafka Soomaaliland, isaguna shacabka Soomaaliland ugu baaqay xildhibaan in la taageero madaxweynaha Soomaaliland si loo helo ictiraaf buuxa. Waxaan xildhibaanku arrimaha ayaa arrimo kale ka hadlay hadalladiisii ka mid ahaa. Saaka waxaan halkan ka taageerayaa war soo kordhay oo bilow ah oo u bilaabmay jumladda Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay sarkeen madaxweynayaashii labada waddan kana taliyeen masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa arrinkaas uu arrin lagu farxo. Waxaanu ku taageersanahay madaxweynaha Soomaaliland inuu ka taliyo masiirka ummadda reer Soomaaliland, uuna jaheeyo cidda ka daba qaylinaysa madaxweynu meel lama tegi karo, cid lama hadli karo, taas ma raacsanin. Waxaan doonaa in dadku wada hadlo, in la isqanciyo, in laga shaqeeyo horumarka ummadda oo dhinac un loo jaheeyo. Dad kale ma doonayno in cid lala hadlo aanu halgeysuun ku xalibnaano. Ma shaqeynayso taasu. Waa in madaxweynaha loo daaya talada, waa la doortay, masiirkii ummadda loo dhiibay, caqligiisa iyo siyaasadiisa ayuu ku hagayaa dadka. Maaha in cagaha la qabsado oo maxay ahaytay loo diido inuu dhinacna u baxo. Ciduga lix jecla badan lama jirto, annaguna waanu taageersannahay, waanu ku raacaynaa. Reer Soomaaliland ha taageeraan. Wuu ka faa'iidaystay wuxuu la kulmay madaxweynaasha oo ballan qaaday inay ictiraafi doonaan waddanka Soomaaliland. Waxaan rajaynaa diblomaasiyiin kaloo fara badan inay iyana ku faallo jiraan inay arrinkaas wax ka qabtaan. Ta kale waxay nagaga xilayihiin Soomaaliya. Mar haddaynu Soomaaliya la kulanno, afkeena kula hadalno, waxaan isleeyahay haddii aynu taageero madaxweynaheenna iyo beesha caalamka waxa ay waddo, dee waynu guuleysanaynaa. Laakiin inaan isxagxagan madaxweynaha, yaan isxagxagan. Farxad Maxamuud Gadiib, Bulsho TV, wararka gobolka.